wareegga labaad ee ololaha daaweynta iyo qalliinka indho si rasmi ah uga bilaabeen degmada sagag ee gobolka nagab kooxda dhakhaatiirta wareegga daaweynta iyo qalliinka indho ee dowlad deegaanka soomaalida ethiopia kadib markii ay soo gaareen degmadan sagag ee ay soo dhammaystireen ololihii adeega daaweynta iyo qalliinka indho ay ka wadeen degmada xamaro waxaana kooxdani dhakhaatiirta wareegga daaweynta iyo qalliinka indho ee deegaankii uu hogaaminayo dr cabdicaziis ibraahim ayaa waxay hawshoodii shaqo ka bilaabeen xarunta caafimaadka ee degmada sagag iyadoo xaruntaasi diyaar ay ku ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada sagag ee iyagu u baahan inay helaan adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha waxayna kooxdani isla markiiba ku dhaqaaqeen diiwaangelinta dadkan isugu yimiday xaruntani caafimaadka ee sagag si loogu kala adeego loo kala saaro baahiyahooda gaarka ku aadan xanuunada indhaha ee kala duwan isla markaana loo fidiyo adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha ay u yimaadeen xaruntaasi caafimaadka ee sagag haddaba waxay kooxdani dhakhaatiirta wareegga daaweynta iyo qalliinka indhaha ee dowlad deegaanka soomaalidu ku guuleysteen inay aragtidooda u soo celiyaan kuwii fursadda u helay in adeegani loo fidiyo maalintii ugu horreysay ee laga bilaabay ololahani daaweynta iyo qalliinka indhaha degmada sagag sagageed baan ahay marka si fiican baa la ii qalay si ilaahay baa noo keenay niman fiican oo aada u wanaagsan oo si fiican shacabka ugu u raalli geliyey baa la keenay si fiicanna shacabka waa loogu shaqeeyey dhibaatada isha iga haysatay dee mid aniga khaas igu anbay ahayd tiina ilaahay uu iga saaray alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intii magaran falkan samaysay ee magaran arrintan ii filisay ilaahay aad baan cizi ugu weydiinayaa xukuumaddii iyo hadalahdii dowladdana aad baan ugu mahadnaqinaynaa sidaa daraagtida ishu waa boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol wey allahayna barakeeyo ilaahay wixiisanaan doonoo dhanba hayna siiyo cadaabkii allahay naga tuuro ummadda nebi maxamed dhoggeeda burcada allahaysu mariyo barako allaha siiyo waxaad qabataanaysan allaha idinla qabto ilaahay idinkaa keenay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nafta markaan wey nabigeenna maxamed mustafa khayra khalqullaahi allahayna la xidhiidhin alla ilaahayow waa inoo deeq waad noo deeqdeen allaha idin deeqo annagana allaha nagu caafiyo haa iyo mashxaraddoonu ku celina way midoobeen eegana waa wac ilaahay baanu ku xamdinaynaa dowladdiiyo raggii indhaha naga qalayba kor allaha u qaado dowladdanadii baa ilaahay noo keenay waanu ku mahadnaqaynaa waanu u ducaynaynaa annagoo si la garan la yaa ilaahay noo keenay alxamdulilahi rabbilcaalamiin maismalahay alxamdulilah so waxa ilaahay lagu mahadiya maaha ilaahay kor ilaaha u qaado way madoobay halla kuma arkayn eegana waan arkaa gasaak alxamdulilah rabbilcaalamiin dowladaan mahad ka qabnaa iyo ilaahay noo keenay alxamdu ilaahay hadda ka hor meel lowmaa tegin meel lowmaa tegin ilaah unbaa iyagoo waday i keenay aanu dadan baan u tegi waayey waxdanaan u tegi waay danta haddaada kaa hayliso meel lama tegaysa ilaahay baa noo keenay dowladaanna ku mahadinaynaa iyo damaala noo keenay mahad ilaahay maya maya rabbigoo noo keenay baanrani mooye maya sag bay idinku yaan maanaan lahay waxaanu odhanaynaa kor allaha ka yeelo kor allaha ka yeelo allaha ciseeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada sagag mudane cabdi maxamed aadan ayaa isaguna sheegaya in adeegani daaweynta iyo qalliinka indha uu yahay adeeg ay baahi fara badan u qabeen bulshada reer sagageed gaar ahaana kuwa iyagu la dhibaataysan dhibaatada ka haysata xanuunada indhahee kala duwan khaasatan indha la-aanta in fursadan qaaliga xisbiyada muraadiga shacabiga soomaalida ethiopia uu noo fulinayo in bulshada ku dhaqan degmada sagag dadka la dhibaataysan aragga indhaha iyo agagaarkeedaba inay fursadan qaaliga inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaysteen waxaa sidoo kale aada wax loogu farxaa in maalinkii koowaad dad kor u dhaafaya 49 qof in lagu sameeyey qalliinka indhaha marka welina ay waxaa weeye ay socoto shaqadii marka fursadan waa fursad mataqaanaa ay qaali ah oo sidii loogu talagalay looga faa'iidaystay
ولينا ويسو هذا بو واحد كوحدنا دخاتير توريجة داوين تي يقلين كندا دولة دكان كصومالي ديتيو بيو كسجنان دون عن دقمة السجق معلومة هلا قرشية للربوه إن أديك يعني لقى فليه دقمة السجق سدادر تي دو حابلوش دا كور دكان دقمة السجق لفريا إن أي معلومة هني جدو هذا كفايدة استن أديك يعني لوجو كني دقمة دودي السجقات أي كور دكان عين